maayirka Gabeley oo ay weheelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabeley ayaa kormeer ku soo maray sariimada hoose magaalada Gabeley iyo wado dhismaheedu ka socdo gudaha magaalada Gabeley. Maayirka Gabeley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ugu horeyn halkaas ka hadlay ayaa waxa uu yiri: kormeer ku soo maray mashruucaha horumarineed ee ka socda magaalada Gabeley. Mashruucahaasi waa mashruucaha ay fulinayaan golaha deegaanka iyo dawladda hoose Gabeley oo halkan aynu joogno intii ay idin muuqato ay ka socoto waddadii labaad ee afarhaada ee magaalada laga sameeyo noocyada. Waxaa sidoo kale aanu ka nimi sariimadii xaafadda Laag Barako oo ay ka socoto shaqo aad u ballaaran oo dib u habaynaya ballaadhinba. Waxaan ugu talagashanahay magaalada Gabeley inaan gaariga calaasakadsakad ay laamay noqoto mustaqbalka. Waxaanu taa maanta ku dhiiranaynaa waddada weyn ee afartahaada ee halbowleynu taagannahay. Xogayihii hore dawladda hoose Gabeley Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo isaguna goobtani ka hadlay ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeyay safarka uu ku marayo gobollada Bari. Hambalyo u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku hambalyeeyay safarka qiimaha leh ee ugu baxay bulshada Bariga ee reer Soomaaliland oo ah safarkii ugu horreeyay. Waxaa kaloo hambalyo u diraya dadweynaha reer Soomaaliland ee gobollada Bariga ku nool sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa Cabdirasaaq أحمد هيان الكعسة ستار تي في جوبل كعقارني جبيلي.